وفتدو هوغامينه مشرحه مدحتنمده حزبك محافظ كي كلميه موسى بيحي عبد ايا غاري ديغانكا هولو لاستوماري كل شيخ يا ديغانا كلي او كاتيرسان غوبلكا سناغ وحنا هلكاسي مركي وفتداسي غارين سي ديران اوغو سو دوويي مدح دقاميدكا ودياشا يو وخغلدكا ديغانكاسي كواسي وفتدا مشرح موسى بيحي عبد وعديي اني عودكودا سين دونان حزبك كلميه asidoo kalena waxa halkaas hadalkay si kala dambeeyay gudoomiyaha gudida campaignka gobolka Sanaag xildhibaan Ibrahim Ruush Arale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafadhi ka dhalatay wax badan bay degmadan hurun u qabtay ma aha illa abaalka daro dad badan baan maqlay inay ilaadaan waxba lama qaban deegaanba la qoray oo xilliga abaaraha ogeydeedo laga cadbay iskuulo la dhisay MC wax la dhisay MCG la dhisay halka dhexe kulmiye hortiisa ayaynu calaamada la ursanaynaa iyadoo aanu idin keeni doono maalmaha yar ee haray Ilaahay Murashe Xamed iyo Musaadi Cabdi aadi aad baan si weyn isu fahmaynaa waqtiga kulul ee aad taagnaydeen ilaa saaka ee aad sugayseen ee aad sida qeyrada leh aad u sugayseen waxay la tusaysaa in aad tihiin kulmiye laaxin la gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxtinimada xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay codsi dadka deegaankaasi u soo jeediyeen xildhibaanka ku jiray kale waa rubo dhowaa waxay ila tahay intay ku jiray doorashada inuu dhaafto shacaylka iyo muxubadana tusay soo dhaweynta qiimaha leh aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa adi aad ugu calarsamahay oo ku faraxsanahay hurul oo ay guri kala qabeen oo la og yahay inaanu khaldamaynin oo fuurtooda iyo codkooda iyo taladooda ku dhici doonaan meel ummadda Soomaaliland oo dad xoroo maraysa tala qaranka ilaalisa oo qaranka Soomaaliland dayac uga iman waa in qaranka Soomaaliland u xidhi kaga baxay baa loogu waxaan ku soo gabagabeynayaa waa inoo horumar dalkeenoo mina saddexda booqan xukuumadda kuniyo doorano Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.